hay'adda qatar charity ayaa gobollada sanaag iyo badhan ka bilowday deeq raashin oo gaadhaysa 3,600 oo qoys kuwaas oo loogu talagalay dadka ay saameysay abaartu deeqdaasi ayaa wejigeedii koowaad waxaa si rasmi ah u ibo furay guddoomiyaha gobolka sanaag maayirka degmada cilif weyn iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay'addaasi qatar charity dadka deegaanadani oo xilliga si weyn ugu baahnaa deeqdaasi ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahiyey cabdifataax aadan macalin oo ku hadlaya afka qatar charity maanta waxaan joognaa tuulada dhabardolool oo ka tirsan degmada ceelaf weyn waxaan halkan ka daahfuraynaa mashruucii gurmadka abaaraha ee dadku abaaruhu ay saameynta ku yeelatay aan ugu gurmanaynay halkan waxaan ku qaybinaynaa tiro 200 oo qoys raashinkeeda raashinkan wuxuu qayb ka yahay marka gurmadka iyo hay-adda qatar charity ka fulinayso gobolka sanaag guud ahaan oo gaaraya ilaa iyo 3,650 qoys oo raashin ah iyo 278 booyadood oo biyo ah runtii gurmadkan wuxuu qayb ka yahay gurmadka ballaaran ee dhammaan mas-uuliyiinta somalilan shacabka somalilan ee hay-adahuba ay ka sameynayaan gobollada kala duwan ee somalilan qatar charity-na runtii waxay qayb ka tahay hay-adahaas caalamiga ah ee gurmadka ku jira waxaan gaari doonaa tuulooyin fogfog iyo goobo kala duwan si aan usoo aragno xaaladda dhabta ay ku nool yihiin dadka abaaruhu ay saameeyeen wixii aan gaarsiin karno halkaa aan ku gaarsiino marka runtii xaaladaha aan halkan ku arkeenno waa xaalado duruufteedu wadato runtii dadku waxaa ka muuqdo inay muddo dheer ku soo raagtay abaartu waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala ilaahay inuu noogu deeqo raxmadii qaar ka mida dadka ka faa'iidaystay deeqdaasi ayaa u mahad celiyey qatar charity waxa weeye hay-adda qatar charity noo yimid raashinka hay-addana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynay waan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmadaba waxaanu kaloo mahadnaqaynaa hay-adda qatar charity oo na siisay raashin fara badan oo fiican oo kumbilet reer ku nagaan karo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka maxamed aadan digaale maayirka degmada cilif weyn waxa uu u mahad celiyey qatar charity aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen waanu ka gudoonay labaadkana waa ugu mahad celinaynaa insha allahu biyahaas runtii ayana ku dhawaajiyeena iyana waxa weeyaan waxaan leenahay dadku wuu u baahan yahay ha loo keeno runtii hay-addu maaha markii koowaad ay halkan ka fulisay mashaariic xoroo fara badan bay degmada ka fulisay kuwa dhismayaala iyo maxay ahayday iyo kuwo kaleba way ka fulisay waxaan uga mahad celinaynaa mar walba sida ay dareenka dadka ay dareenka ula yihiin iyo shacabkooda ay ula dareenka yihiin iyo xaalad kastoo abaareed iyo xaalad kasta oo dadku ay ku sugan yihiin ay isula garab taagayaan oo ay maxay ahayday ay midkood uga yihiin aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka sanaag axmed cabdi muuse axmed istaber geestiisa waxa uu u mahad celiyey qatar charity waxaana uu ka warramay muhiimadda deeqdan aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa maanta dhabardalool baanu joognaa waxay ku qaybinayaan 200 oo qoys insha allah bismillaahi kariim sida u qorshaysanna ilaa 5 goobood oo kale oo ay beer weyso iyo ceegaag iyo godwaraabaha iyo maxaan ku raadaa galiya qaac iyo kal shiikh ay ku jirto bay ka qaybin doonaan haddii alla idmo deegaamada ceelaf weyn degmada ceelaf weyn ceerigaabana sidoo kale 8 tuulay ka qaybin doonaan insha allah bismillaahi kariim xilliga ugu soo dhow ilaa saa dambe ugu dambeyn berri tuule ugu dambeyn saa dambe insha allah bismillaahi kariim wax kaloo wanaagsanna waa soo wadaa oo degmooyin badan sida degmada gar adag deeqihii loogu talagalay aanu deeqdan uga qoondaynay iyo deegaamada huluul iyadana way u soo socotaa insha allah bismillaahi kariim waa noo qorshaysan tahay haddii ilaahay idmo waana soo dhoweynaynaa mar walba ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro howlwadeennada qatar charity-na waa uga mahadnaqaynaa raashin wanaagsan oo quality leh oo maxaan ku idhaahdaa 3 shub iyo saliiddii iyo caanihii ay ku jiraan complete kooban oo qoysku ku noolaan karo bay maxaan ku idhaahdaa u fudiyeen aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa maxamuud mas-uul wararka hon cable tv cilif weyn dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub
أبكى الذهب شيل وأتكلسوا تجي كرتو بلاي ستور يا أب ستور أيكوا سهل يا إيميل كستو أتجوكتو أطلعها صفدو دوكا تري كرتو سيدو كلا ويب سايت كالذهب شيل أيات صفدو لعجوكا تحدري كرتا جوب كستا يا كور كستا لعكست